tick tock tick tock kama darmiya sida mudma hayda oppa tayr bisa hayni hatoon oppa tayr kisa garani hatay kama gudaga kurao mera ora man salma kwalina hay tali salmo waxan ku keenay hay maxay hadda ma ku siineena misado tisina maymay hado maymay ho ana had ku siinay haway adigu hada jid ka soo qaadni way kamaalo ii waranba aan ku fiicanaa shoosho ii warnaadi habiib maanta waxa ka codsanaa hay maxay ka codsanaysaa bibi eray waxay dhahdaa qalbigay oo nush siinay Hey, iska fiiray mugo ninkaaga gadaashada taagne. Hey, Ditoro, qaliinka ma ku guuleysatay? Waa ku guuleystay, haddana waa soo gali kartid. Waa kana caafimaadkiisa waa fiican yahay, labada xaniyood hal xaniyo ayaa ka bixiyay. Ana oo lama xaniyooda amar gudoola way wara, anoo hal xaniileysa oo noola. Audi toro waa xayaat aan kaadle iga waabi maayne in xaniil isii u meen Nagte shushu He haaji Nagte ma ogta 20 sano kor waa faraxsanaaniye laakiin ninkii ani ad 20 sano kor ma iska seenine Nagte saas darteed oo faraxsanaan No dadka xanuun ee la jirada laakiin sani waxa la jirinaa 7 sano wax ma hagaareen laakiin maanta labadana hagaareha ay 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 maqsle sa macquul ma loodin maqsle ee maati ana ani kala saara loodina mid magacina u harawa ki qoslo hal darbaax shu leh magacna waa kasbra ya bra maqsle be fir hal darbaax shu oo kale ilaabi waxad saaxay Haasisana mana waxa garay inta waxa garay isna dhagaha dhub waaya Abaay suu nin diyas bar ah dalkaas ka imaad adaan ku raba Nin diyas bar ma jacleen laakiin ad ma hayno suka qasba Abaay hada anii miya roosi Ha laakiin dooqa wa fiican yahay Ha dooq ruxleya ku jaclaada ma hayno Saas ma hayne adoo mudo ma aragti hadan mini mudo si dagti Abaay ina beelaha wa ogaa moqtaani Beela ma jirtee markii fulana cadaan gashatay wixii dhan ku dheeshay Ba hada miska siiba May may has ksiibi mugo ad ma bu arko fulana dal u jeeday aan Ciidaasi ciyaal macna ma la ugu amirteen goor ma saaroosayna Muqbisto was gursanina laakiin shuruud ana fulnaa isheek Muqbisto walaalkay waxa waa iskuulay waxa rawaa geer gacan go aan baag in lagu geeyo iskuulka Iskuul ma liigeen aan waadaa iskuul ma liigeen hadda li wado intaas leeyaa Awey waa awey waa awey hadeerato u daar siike hadeerato u gali wisbi ugu gabagabey gaar gacanka ciyaal macna ma laha Amar bisaarada ka kacada busta wax dhacamaaga umada dhinshiid marwa kula arkinayo oo wax dhacamaaga busti arada ka kormareeso kan soo socdo banoo istaaji istaaguriya istaag ariga gacmaha kor u qaad awl lacagtaada wariya heel lacag ma soo qaadin wil bas ma helin be ariga waa ku dilaa hadda lacag keen wees oo waqtuga fkisi leh deen waa bono beryo ku keen adeeg u dhig war anigu oo in ard baxnaa tag ani kalgaminga ani kalgamin run wah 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 ustun buka sab xog badnaa be bukt yar maskaro ma og walaa laakiin ma aan faqays wa soo weydiina ustun buk badnaa nidaam ha soo orod laakiin yaa minay orod tagto meheyga yiga soo tagaysiin laakiin hadaa idinka soo hormaro dinka meheygigu ma hay saasaas ii dib yar ee barooq barooq marba iga jeestariya wallahi butacnimada aqli leh ka qaad ogna sama finalka tartanka isaa waxaan isugu soo baxay fanaaniinta kala ah alfanaal uu u dhuxlo in the house ee waliba alfanaal ustunbu waliba danka gabdhaha waxa ka soo baxay fanaanada codka halaasiga leh muluqey majagaab koor mar alfanaal uu u dhuxlo waxa ii daran dayaxdi aan doortaye dibine u dhige miswadileen بابا بابا وحبا كدعي قصة على الفنان استنبو إيدايا على شوايا إيدايا بدل أنا أكون شفتها إيدايا سيزباكي يوهي
ayaan mulugay ma jagaab waanee waanee jaceel waanee markuu uus dumiga hor yimidaanee waah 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 shoo hada sawt sawtu hilwa hil asal ruuca ma jagaab aad gudubtay yaana otiyantii sadartameen ma mid aan laga dhigaa nabe ka yeelin meena iska dhicila kulligo Brada koffer ka saar waay iso khaw Adoga banya kan tuugo wa qashtaya Weo dukaan ka ya jogo Wala joga so dabao Ani si ilola ay koffer ka ngo inso saart amala ni ka jib gizkisa bihyaad Hayo waay si irka ga waxe ka tusbo Bidanka Isho hobye Hala ho isi Mbidi qadaw midi qadaw Asi isi malabo sandak nakab Iska bahe tuug saale waay waare arwa ka baxsatay sheekh faliso hay'ad maharata marka maxaa soo doona dagtay soo dhawe tartiib ku anaku sheeyay shaambis kaabul maasa